السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هم نفسنا ضغط يا الملك استوى الدنيا نغلى سعوتان وهب النمو 4 بشهر اللي يسيق ليسو أفري لواتان سنة اللي بدأ كوني أفري لواتان كغضب هذا البرامج كأنه كما قلت دونتان نوحا كمدا دغال علوسو لغا عبسي قوي نوكا قرحوه بدو انتا اندي دغال كان أول حي مركاسي ودما دورا أي مركاسي قدهان لتلومي أما لسي سادالنيا إنو كدع دونا بدو انتا اندي إلا إلهي بدعس دولة فدرال كي سوماليا ما انتا وحا أي مركاسي حريق كجرتي أما كده هم مجرد المقدس اللي وقع السومي إذا ما كسر على وطن كاسي تركيا. لعين حسن الشيخ محمود نوح وجودها بدو وجود جمال كاسي مراكي تدل كاسي تركيا. هذا انت سوى الله عليك دولة تسوين ودولة الصومال يحل جناي سمين يسو. حل قرك وسارين يشيس كي سمال لاني توبيا دحمري. ومركاسي اللي دون يو إن سجن على سياحه. وحنا ودم ظهر القلبات كاين تو دبض أنا يكدي جيان إن حل جن ودع دونات دجال وين أو ودع حية ودم ظهر سمركا جيس كأفريقيا كودي يلا يتوبيا إيه ومركاسي الصوماليا. Soomaaliland ayaa noqon doonta markaasii goobta ama halka ay ka duuli doonto dalkaasi Ethiopia. Masar ayaa la tilmaamay sidoo kale inay qayb ka noqon doonto guud ahaan xulafada cusub ee Soomaaliya ay sameysanayso. Haddaba marka Soomaaliland ay leegi doonaayo xulafada cusub iyaguna markaasii xilligan ay sameysteen Ethiopia markaasii ugu horeeyso iyo wadamada kale ee kala qayb qaadan doona hadii dagaal uu ka qabsoo markaasii ama uu ka dhaco badweynta India taasi oo la tilmaamay inay tahay mid xilligan markaasii 900 la saadaalinayo. Waxaan xasuus shaqo Ahmed aan iga doonaa iyo marka kaas maanta ugu tagay gudaha badweynta India gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo degada magaalada Muqdisho iyo waxa uu wariyay markaas dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaal xoogan oo maanta ka qaraxay magaalada Garoowe ee caasimadda mamulka Puntland. Dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda mamulka Puntland. Xisad xoogan ayaa taagan oo magaalada Garoowe caawa markaas ka taagan. Hadaba dagaalkani uu dhexmaray aniga doona iyo marka khasaaraha uu soobay dagaalkani iyo magaalada Lascaanood iyo waxaan iga doona gudahaanba gobolka Soomaal wararka kala duwan ee markaasii ka imanaya qodobadaasi oo qodob kale oo faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada. Aan ku bilownay marka dagaal oo horraac u ah heshiis difaac iyo weli mid dhaqaale oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho. Imaanshaha markabkan dagaal ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli xiisa siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha Soomaaliya iyo markaasi goboladaba. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culays aad u ballaaran oo kaga imanaya markaasi maamul goboladeeda Soomaaliya, qaar badan oo ka mid ahna xilligan ay qaadaceen inay ka qayb galaan kulan magaalada Muqdisho loogu yeeray. Heshiiskan oo ay Ankara ku kala saxeexdeen labada wasiir ee gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo weliba Yaasir Guuler, 8 bishii Febraayo ee gudahaan sanadkan ayaa lagu tilmaamay heshiis difaac iyo mid iskaashi oo dhanka dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale uu kusoo beegmayaa heshiiskan iyadoo gudahaan wadamada Soomaaliya iyo markaasi Ethiopia ay ka dhaxaloosan tahay xiisad noocii ugu xumayd ee markaasi ka dhalatay ama gudahaanba ka timid badda iyo saaxii dhexmaray Somaliland iyo markaasi dalkaasi Ethiopia. Heshiiskii hore ordhacaha ee markaasi ilaa iyo haatan laga rusugayo in qalinka lagu duugo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi maanta ku booqday markabkaasi oo soo istaagay dekedda magaalada Muqdisho. Markab dagaal oo aad u weyn ayuu ahaa oo markaa ka mid ah noocyada dalkaasi Turkigu uu isticmaalo ee diyaaradaha xambaara. Turkiga waxaa lagu wareejiyay markaasi badweynta India qaybta markaasi Soomaaliya ama guudahaanba marka Soomaaliya oo dhan, iyadoo Soomaaliland markaasi ay ku jirto. Waa sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doodeysay, inkasta oo Soomaaliland iyadu ay tilmaantay inaanay qayb ka ahayn guud ahaan baarimahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay walaaqayso. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta la tilmaamay in ay arrintani ka waday dhoolatus ay doonayso markaasi inay ku dhoolatusto gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana ay farin u dirtay dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia oo maalmahanba qaadaysay tallaabooyin daandaansi u eg ee ayna doonaysay markaa inay cadaadis ku saarto guud ahaanba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi yeelanin wax ciidamo bad ah tan iyo xilligii markaasi burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana ilaa iyo xilligaasi markaasi dowladda Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya ku sugnaa maraakiib laga leeyahay intooda badan reer galbeedka, halka kuwa kale oo Aasiya iyo weliba wadamadaasi ka yimidna ay kusoo dhex dhuuman jireen, iyagoo mararka qaar kaluunka la baxa, mararka qaarna markaasi waxyaabo sun ah ku daadiya gudaha markaasi badweynta India gaar ahaan qaybta markaasi Soomaaliya. Balse haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tilmaantay heshiiskan inuu yahay markaasi mid dowladda Turkiga loogu wareejinayo dhammaanba xeebaha markaasi Soomaaliya iyo difaacooda, oo heshiiskan ay markaasi la soo gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa lagu soo beegay waqti markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya la gaadhay heshiis isafgarad ah Soomaalilan. Caradii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi qabatayna waxaa markaasi ay la aaday dhanka dalkaasi Turkiga
oo isaguu ballan qaaday inuu markaa xeebaha Soomaaliya uu sugi doono amnigooda. balse waddanka Turkiga waxa uu saaxiib leeyahay sidoo kale dowlad dalkaasi Itoobiya, waxaana uu doonayaa in gudaha markaasi uu mandaqada Geeska Afrika isagu uu maamulo ama labada waddanba isku keeno oo markaasi hal waddo u marsiiyo si markaa uu gacanta ugu dhigo markaasi guud ahaan Geeska Afrika oo dhanba. Soomaaliya sidoo kale maalmo ka hor ayay markaasi kulan la qaateen qaar ka mid ah guud ahaan wakiilada dalkaasi Turkiga ee ku sugan magaalada Hargeysa. Wakiilada ka socda dalka Turkiga ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kulan la qaatay markaasi qaar ka mid ah markaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. arrimo dhowr ah ayaana laga wada hadlay oo markaa la tilmaamay in xitaa la isla soo qaaday heshiiska dhexmaray Soomaaliya iyo markaasi dowladda Turkiga, oo ay Soomaaliland tilmaantay inaanay waxba ka qosin heshiiskaasina uu yahay mid loo galay heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya dartii. balse Turkigu waxa uu tilmaamay in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo Turkiguna duulaan ku soo ahayn guud ahaanba markaasi Soomaaliland inuu qabsadana uusan markaa diyaar u ahayn, balse uu doonayo oo keliya in guud ahaan xeebaha markaasi Soomaalida inuu dhaqaaqyo ka sameeyo oo markaa ciddii isaga markaasi soo dhaweysay u ogolaata inay halkaasi ay tegi doonaan. balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay guud ahaan ka arrimaysaa magaalada Muqdisho oo boqolkiiba boqol la dhihi karayo waa meesha markaasi dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. balse gobollada Soomaaliya iyaga ayaa markaasi u muuqda si gaar ah inay guud ahaanba isku maamulayaan, maadaama gobollada qaar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ay tilmaamayaan inay ka goosteen sida Puntland oo kale oo ilaa iyo haatan markaasi ka maqan oo tilmaamay in aanay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya wax xidhiidh ah ayna la sameynin, iyagoo sidoo kale dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya la xidhiidhay heshiisna la galayba. waa tahay haatan aanayna wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. dagaal xoogan ayaa laga soo sheegayaa in gudaha magaalada Garoowe uu ku dhex maray laba markaasi kooxood oo hubaysan siday xuguhu tilmaamayaan. dagaalkan oo ka dhacay dhanka bari ee magaalada ayaa waxaa ugu dhexeeyey rag hubaysan oo isku qabtay dhul ku yaala halkaasi siday markaasi noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. inta la xaqiijiyey ilaa iyo markaasi hal qof ayaa ku dhintay oo labada dhinac markaasi ka dhintay, halka ugu yaraan markaasi laba qof ay markaa ku dhaawacmeen sida aan kasoo xiganay dadka deegaanka. maleeshiyaadka dagaalamay ayaa weli isku hor fadhiya, waxaana soconaya dadaallo ay wadaan madaxda Puntland iyo sidoo kale waxgaradka Garoowe si loo markaasi dhexdhexaadiyo labada dhinac. waxaa la isku hayaa dhul ku yaala magaaladaasi Garoowe oo la doonayo markaasi labada dhinac ay isku hayaan. magaalada Garoowe maaha markii ugu horreysay ee dagaal markaasi uu ka dhacayo, waxaana magaaladaasi inta uu joogo markaasi Saciid Cabdulaahi Dani ka dhacay dhowr dagaal oo kala duwan oo magaaladaasi siyaabo kala duwan uga dhacay, qaab siyaasadeed iyo markaasi qaab qabiileysan sida kan haatan ka soconaya oo kale. guud ahaan marka la soo duubo, haddaba Saciid Cabdulaahi Dani waxa uu muuqdaa inuu markaasi meel gooniya uu ku ootay maamulkii Puntland, halkaasina uu doonayo markaasi in hawli hawlihiisa uu ka wato marka doorashada federaalka la gaadhana uu magaalada Muqdisho tago, halkaasi uu iska sharaxo isagoo madaxweynaha markaasi maamulkaasi Puntland. dad badan ayaa waxay tilmaameen in Saciid Cabdulaahi Dani uu sida doona ka yeeshay maamulkaasi Puntland, oo isagu markaa uu ka dhigtay boorso markaasi jeebkeeda uu ku ridanayo mar walba. dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa ay ka maqan tahay markaa guud ahaan maamulkaasi Puntland. waxaa sidoo kale ay tilmaantay inay xanibtay lacagihii la geynayay magaaladaasi Garoowe ee markaa loogu talagalay in ay u noqdaan kab miisaaniyadeed maamulkaasi Puntland. kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.